madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkii dambe howlo shaqo uga maqnaa deegaanada Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo caasimadda gobolka Mudug. madaxweynaha ayaa safarkiisa waxa ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ay ku soo dhaweeyeen xildhibaano odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan asagoo madaxweynuhu halkaas salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug oo qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha. imaatinka madaxweynaha iyo xubnaha la socday ayaa daaranaa dhiirigelinta xalkii laga gaaray colaadii deegaanada Afbarwaaqo iyo Tawfiiq taas oo odayaasha dhaqanka uu kala hadli doono sidii loo sii xoojin lahaa howlaha nabadeed ee ka socda gobolka Mudug. dhanka kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxa uu bulshada qaybaheeda kala duwan kala hadli doonaa arrimaha la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorka bulshadu ay ku leedahay ka qayb qaadashada maamul wanaagsan oo daadihiyaha mustaqbalka iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. soo dhaweyn kadib madaxweyne Xaaf ayaa warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo wuxuuna faahfaahin ka bixiyay safarkiisa iyo waxyaabaha uu ku qotomay. maanta oo taariikhdu tahay 2 bishii koowaad 2020 oo sanadkii aad loo sugayay ilaahay nooga dhigo sanad khayr qaba. maanta waxaan nimid Galmudug Gaalkacyo aad iyo aad baan horta idin salaamahayaa 6 bilood baan idinka maqnayn idinkama aanan maqnayn waa idin maqnayn bal dad oo aad iyo aad wax isu biday baan lahayn ha qanceen dadkiina waa qancaan u malaynahay adinka laftiina waa qancadeen baan u malaynahay 6 bilood ka hor sidii la ahaa maanta lama aha. aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa ilaahayna uga shukrinaynaa roobkii badnaa noo da'ay iyo dadkii dagaaladii iyo wixii dhibaatadii halkan ka dhacday u gurmaday oo hor istaagay oo joojiyey nabaddii Galmudug ayaa ugu horeeya wax aan u imid in aan sideedii ku soo celino. sidaad ogtihiin 2 sano oo kulley anigu aan joogay waxaa ku dhimatay 35 qof Galmudug oo dhan intii aan hadda ka maqnaana 130 qof baa ku dhimatay. nabadda haddaan lahayn waa fakanaysaa ama nasiib ha ahaato ama awood ha u ahaatee intaan joognay nabadda ayaan ka shaqaynaynay nabadda ayaan soo dhaweynaynay nabadda ayaan u gurmanaynay. arrinta doorashooyinka oo dhusmareeb ka socotana hadda ka hadli maayo caawiye berri baan ka hadli doonaa insha allah. aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina fiicanna soo dhaweyseen iyo aad baan idinka mahad celinay. Saadaq Siciid Nuur Galmudug TV Gaalkacyo.